بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواد ورئيسي قنقاركا يعني اللي يالانا إنو بحر مختار نو آه نينو روما وچوغا أما كنو دالك مرايكنكا ورئيسي قنو إن شاء الله كتابان دونو لعدادا عصوب لحم رئيسا يعني الصومالة دا كنو حدودا أما للكا أي رمادو دكتو شقا قدي عصبايد سوكر لي كان ستاي يدونا لفتي دو إن واحدات كلا رما لغولا يو مغالا دا قبلي أرما هاس أيان إن شاء الله إن دونا بالكورة يسنو خدك التليفون إن شاء الله أيان كلا حليلي دونا مردو أيام بلابي دونا إن شاء الله بإذن الله الكريم. يركض بين بلابينا ويا هاي دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مر لبعد أنت ما نقول شرط خدك دعوة نيسا برامج كنسد توسك أو دعوة نيسا كدي بنا كدعوة دون تا جوابك هلا لقيا بالوقع تو يوتيوب يك إن شاء الله وحن دون نين ورئيسنا وما أنو افتي منه إن ورئيسي كان كو افتي منه سيدا وحوشيران يعني شقاقة سوكر عصوب يحصون قرعية Soomaalida loo geysanayo dhawaan ee la sheegayo inay muhaayeen dadka oromada ah ay u geysanayaan iyo jawaab celinti yani kansatay in iyagana muhaay dad oroma ah muhaay la laayo ayaynu doonaynaa bal arrinkaas inaynu ku lafagurno oo yani aynu dib ugu noqono arrinkan muhaay siduu u soo bilaabmay ay siday dadku u fahmaan oo aan natiijada ma ugu baraarugin waxaan doonaynaa yani dhacdadani dhacdooyinkan dambe waxa ay salka ku hayaan waxa khadka muxuu ahaa telefoonka inoogu jira nin lagu magacaabo Bahar Mukhtar oo oromaha oo jooga Mareykan. Bahar, asalaamu calaykum, may maqlaysaa? وطبعا وحدونا بحر اين نوشغنا ددوينا اين اورميا هي لكن واب صومالي كم معي كو هادلو ان بحر وحان دونينا ان طبعا دلك امريكا كا جوقتا واد لا سوتا وها دحايا ان سؤاشا اوغو هوريسا ان دونينا ان انن كو ويدينو مخا كان ان اورمدو ليس صوماليدا سؤال في اواي أنا وحابن كوسا وعيان كودا دونين أنا عارين كان تدين فطاحية أنت أود إلى أوكا بقنا أصلا هانا كان وصي نقمنا أرما إيه صومالي وادت أصل كوسا ولا كري سو ولا عن كري ولا شقيسين كري ولا دا ولا دا بارن كون سميدي هاي أتا هاتي أرما مدة فرد بدن بالكومي سنة يي gumeetiga xabashida mar gumeetiga jibeega dadka weligood waxaa loo deysay inay iskuul aadaan inaad diintooda la bedelo dadka looma ogola inay haraan xormar ama gobonimo waxay ihaa dadka waa loo diidanaa waa imaqlasaa mar si fiican marka dadka waa loo diidanaa inay gobonimo qaataan inay wadankoog yihiin ayaa loo diidanaa marka dadkii awurtii hadda soo dhalobtay 20 sano kaba kabaadi ayaa dadkiiba soo waxbarashay bilaabeen fahan bay bilaabeen dadkiiba ay dhaheen annagu dowladdani weligeedba wayna cawaabin jirtay dowladdan dowlad looma ah waanan iska erinaa ama kabkeed gacanta ugu dhimnaanta ka saaraa dalka
marka muddo laba sano ayay ka socdeen mudaharaado aad u fara badan iyo adu ormada aad bay gobolnimadooda laba sano ayay waday marka dawladdu waxay sameeyay fikrad ay dadka iska fariisin lahayd ay dadka iska aamusin lahayd maxaa yeelaa tala maxaa keenaa oo maxaa yeelaa oo dadkan iska aamusina waxay sameeyeen inay mar annaga iyo xabasho isku kaa keenaan qabiil ahaan mar waxay yeelaan inay annaga ciisaha isku kaa keenaan mar waxay yeelaan tilidaas ogaadeen inay isku kaa keenaan mar waxay yeelaan aan gaambeela adugu waxay wax ka sii tijaabiyeen way u suurtagal weyday haddaba waxaa usoo jeesteen xaggan iyo soomaaliya usoo jeesteen markaaba ay dhaheen waa inaan soomaalidu lacag siin lacag bixinna ay soomaalidu hadal doonata oramada oon soomaali dhexgala oo dad oromaan ku dila ormo dhexgala dad soomaali aan ku dila ayay qorshe ay dhigteen horta run ahaan marka laga hadlo dowladda etoob waxa la moodaa dowlad weyn oo qowab leh hadda waqtiga aan joogno dowlad ma jirto magacaba jira dowlad waxa leedahaba wax dowlad leedaha oo etoobiya ma jirto waxaa jira magac ay dadku ku cabsiinayaan marka waxaan jecelahay walaalaha soomaalida waxaan ka maqlay laba isho koor inay soomaali iyo oromo ay isdirreen oo kabacdiina oromaduna dad dishay soomaalidina dad sii laynayso sheekadan baa sheeko aad u folxun waxaan usoo galay inaan sheekadan dejino oon idiin faahfaahiyo oromadu xaggay idiin dhahaysaa sharaf ahaan meel kast ahaan soomaali iyo oromo haddaa laisu keeno meel fiican bay idiinhaysaa soomaalidu oromo hadday oromo tahay marka waxaan wadsanayaa walaalaha soomaalida khalad ayaa jira ay dowladdu mageebi dowladda waqtigeed dhammaaday ayaa raba inay dadka dalka ay ka dhigaan dal dhiiga imikayagu ay ku farxatay yihiin dhiigan daadanaya naxdin xabad naxdinaa noomala soomaaliya nooma naxariisanayaan ormada nooma naxariisanayaan ormo weligood nooma naxariisan marka ummada soomaali waxaa u sheegayaa inay ormadu dad xun ahayn inay ormadu dad xun ahayn ayna jeceshahay dadka jaarka waliba siiba soomaalidu marka taariikhda oromada ay qorqorto adaa dhegaysto waxaad arkaysaa inay meel fiican idiin hayaan ee leeyihiin abka u horeysa ee radio laga hadlo waxa laga hadla radio nota laga hadlaya oromo etoobian ahaye lagama hadlin abka ugu horeysa laga hadlay ab oromo waa muqdisho dhexdeeda waynuusoo noqonaynaa cilaaqaadkii ama xidhiirhkii soomaalida iyo oromada u dhexeeyey ee wanaagsanaa laakiin su-aasha ugu muhiimsani maxaa ku kallifaya dad oromaa inay laayaan dad soomaaliya deegaanka hawaday dhacdadii ugu dambeysay iyadoo dhacdooyin hore ay ka horeeyeen maxaa kallifay waxaa kallifay horta hal sano ayay socotay new boliisku inay oromo soo weeraan waxaan fahmay inaad tidhi inay dowladda dhexe ee federaalka etoobiya ay qorshaheedu ahayd kacdoonka oromada inay matixaabiso inay baabi'iso sidaa awgeed waxay ku dadaashay inay oromada iyo qowmiyadaha kale ay bilowdo inay isku dirto marka yani dadkan wax laaye ugu dambeeyey qaabkeebaa laysugu diray ma waxaad ku leedahay isku dir baa keenay inay maanta hawada iyo deegaamo badan oo kale in soomaali lagu laayo ma isku dir baad leedahay iyagu hadday isku dir ay sidaa u fahansan yihiin maxay u laayeen soomaalida oromadu waxay ku jirteen mudaharaad fara badan mudaharaadka waxay kaga soo horjeedeen dowladdan waxay waday inay joojiso waxayna yeeleen mudaharaadkan wuxuu socday muddo dhowr laba sana hadda dib uusoo cusubnaaday marka waxay yeeleen inay dad lacag siiyaan ay shiic noqdaan ay dadka dhex galaan iyagoo shiiciya dadka mudaharaadka dhexdeeda magac oromo qaatay ee xaafado kale laga keenay ee meelo kale laga keenay inay xaq ku dejiyaan ee dadkaasi wax baabiyaan ee marka dambe la saaro oromo haddaba haddaad jeceshahay oromada iyo soomaalidu waxaa waleega si fiican ma wada shaqaystaan shaqaa ka dhexaysa bayamushteed baa ka dhexeeya soomaali fara badan baa meesha jooga bayamushteed u jooga dadkan dad wada cunaya waaye dad hal qori wada cunaya waaye dad isfahmi waaye dad iskuluqada waaye gacanba uguma tagi karto inaa nin soomaaliya gacan ku qaataan
لكن دولت محي سميتي انت عوض دولة انا واحد بحيان لحد بحيان ايدتك ايدتك الاسوء كيلات حافظ انك ارمو كجلتو انا بحيان اكوسو جيدان صومالي يشيكو نسكوسو جيدان صومالي ارمو يلونا وقت بو وسكي تيرستان هاو يدو حكي لكن بقول كيبو بقول وحان دوبا انا ارمو كعانتي بأدر دارين اي dowladda Ethiopia tigreeg waqtiga uu dhamaaday inay gacanta ku dhaxleeyeen ayaa soo ogaaday odayaashii ayaa waliba odayaal fara badan baa la sameeyay ay arrintan dafa qura muddo aan fadhiyay arrintan way soo bixi doontaa muddo aanan fadhiyay arrintan way soo bixi doontaa laakiin dowladda Ethiopia dowlad jirta maaha way baxsatay waxay rabtay inay dadka la walaaqdo ay ka baxdo waxaad ku soo koobtay يعني شرقول أمام مؤامرات أي دولة فدرال كإثيوبيا أي وضو وحن دولينا ما دامو آتهين أو رمضي آتهين سينو شاكدا أفهنو سيدا أي وحو جران أنا قوصو الله بنينا موضوعا مرلبات بل وحن دولينا إن مرلبات نوغو عرسيد أو آد يعني آد فافاينك بحسيد قاببك أي سكود كود داشو أما قاببك أي سو مرتي aan inay dawladda dhexe isku dirto Soomaalida iyo Oromada waxa sheegaysay qaab baad sheegaysay ah in sidaad ugu sheegaysay inay iyagoo Soomaali matelaya ama dharki yani tusaale ahaan liyo booliska intay gashadaan ayay Oromada xasuuqayaan ama intay dharki Oromada soo qaataan ayay Soomaalida xasuuqayaan ma sidaas aad dhacaysaa saas aad dhacda sheekadaasi way dhacdaa sheekadaasi waxay ku dhacday jigjiga dhexdeeda new police ayaa qaateen xaaf xaaf niyaa ku jira new police ku jira ayay adeegsadeen magra waxay adeegsadeen new police-ka ay rabaan inay Soomaali iyo Oromo isku keenaan jigjiga dhexdeeda dad fara badan baa la dilay oo waxaan la imanayaa marka waxay ku leeyihiin waxa ay dilayaan Soomaalida ay sidoo kale iska celiya waana dawladdii waxay la jirtaa waana iyagii marka xaqan bay imanaysaa waxayna ku leedahay dadka sagaalka baa qaboojinayna annagii bay imanayaan mar haddaa inoo soo gashanayaan Soomaalida wax yeelaynayaan sheekadani waa sheeka laga sheegay sidan cajiib ah oo muddo dheer ay socotay ayna ka shaqeeyeen maanta waxa laga yaabaa inay ku guuleysteen laakiin kuma la guuleysan doonaan intaan awood ila karo intaan karayno waxaan jecelnahay Soomaali jooga Ethiopia inuu ku dhukiisi yahay inuu nabad ku noolaado laakiin annagu soo jeesano iyo xataa iyo tigreeg aan jeesano annagu waa waqtiba uma hayno Soomaali abaalde nagu leeyihiin waqti uma hayno inaan Soomaali in Soomaaliya dillo laakiin waxa sameeyeen inay annaga adeegsadaan madax ila adeegsadaan oo waxa sameeyaan oo markii ka baxdeen aan Soomaaliya waa horta raali haw dibba kugu noqonayaan qabiil kasta haddii loo keeno qabiil kasta way tijaabiyeen way kari waayeen waxa ay dhahay Soomaalida iyo kuwan baa sameyn karaa kuwan isku dir marka annaga marmar waxay imaadeen inaan adeegsadaan magacayaga dad Soomaaliya ku laayaan ee dhacay Oromo ay dishay laakiin xaqiiq ahaan ilaahay baa runtoo laakiin fulka xaqiiq ahaan qofka xagga jooga wax kala saari kara qofka xagga jooga ayaa wax tasbiic u kala saari kara hase ahaatee ninka saxda wuxuu ku leeyahay saamidi hooyo jirta qaabba jooga walaalo musliyo fara badan baa jirta Soomaali baa jirta anigu Soomaali baan ku soo dhex qoray waayahay abaal weyn bay Soomaali ay kugu leedahay waxaad ka warantaa guud ahaan Oromada yani gudaha jooga caalamka jooga dhaawacan imika aad Soomaali u geysateen maxay ka qabaan okay thank you waxaa jira media TV af Oromo lagu furay Mareykanka dhexdeeda TV International waxaa la yidhaahaa Oromia Media Network haddaad Oromia Media Network jirtid waxaa jira maanta ilaa shalay waxa laga sheekeynayay odayaal Soomaaliya dhalinyaro Soomaaliya waxa la keenay in laga sheekeynayay sheekadani say ay tahay ay maanta kale ilaa shalay maanta laga sheekeynayay Oromada joogta adduunka oo dhan say sheekada u fashiliyaan ay xabashida daaqada ka turaan dowladda Ethiopia marka waxaa socota dad jirisid TV-ga Oromada waxa la siiyay waqti af Soomaaliya waqti af Soomaali ay ku hadlaan wararka ugu dambeeyay ee ka soo baxay Ethiopia inay siiyaan shacabweynaha Soomaaliya waliba waxaan furay idaacad af Oromo ee marna maalintiiba hal jeer soo gasho ee ku hadashay af Soomaali marka waxaan ku tusaysaa inaan walaalanahay
inaan dad wada jiro nahay marka maanta waxa laga sheekeynaya adduunka saan nahay inay diiga maanta daatay inay diig la daado dadka ka soo baxay hargeysana inay dejiyaan arrinkan sideebay ugu talagaleen arrinkan oromadu sideebay ugu talagaleen inay maareeyaan ma inay aamusaan mise ay la xaalaan soomaalidii oo ay sheegaan waxa dhacay ay isla fadhiistaan mise waa dagaal oo iyaguna xaggooda dagaal bay ka ilaamiyeen oday adeerkay ayaan waxay alla hadla waxa yidhi odayaal baa u heer saarnay ee tegaya hargeysa ina tegaya jeborama arrintani se u dhacay laheyd dadkani waa dad wada jira dad wada joogan oo daqdaan arrinta waxay rabaa inay arrintan ay daba furaan wixii waxaa keenay inay la ogaado oo arrinta la faguro marka oromadii odayaashii dhalinyaradii kuwii waxbartay sheekeyntii ogna kuli kuma xari waxaa rabaa arrinta inaad meel la mariyo ee kuwii arrintan ka dambeeyey ee dadka oromo usoo xidhay ee shacabka soomaalida laayay ee lahayd soomaali waxa yidhishay oromo arrintan muddo aan fageyn waxa lagu yeedanaa riiqeeda waxa ay soo bixi doontaa saan jeclahay waxaad ka warantaa dabcan daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa waraysi gaara oo aanu la yeelanay nin oroma ah oo magaciisa la yidhaahdo Bahar Mukhtaar oo ku sugan dalka Maraykanka oo aan ka waraysanayno yani shaqaaqadan cusub ee dhex maraysa dadka oromada iyo dadka soomaalida siday u dhacday iyo wixii ka dambeeyey heerarka kala duwanaa ay soo martay ilaa iyo ay soo gaadhay inuu muxuu hayay ma'asaadkan ama dhibaatadan weyn ay timaado Bahara waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kililka shanaad yani ismaamulka soomaalida gaar ahaan gobolka soomaalida ee uu maamulo cabdi iley waxaad ka warantaa yani mucaamalada yani ismaamulkaasi oo oromada ula dhaqmo qaabke ma jiraa xadgudubyo ay ku xadgudbaan ka maamul ahaan baan ka hadlayaa iyo ciidankooda liyu booliska ee iyagu laftooda xasuuqa u geysta soomaalida iyagu ma ka qayb qaataan ma waxay la saftaan qolada dowladda dhexe mise jaar wanaag baa idinka dhexeeya iyo yani wanaag badan baa idinka dhexeeya bal looga waran qoladaas liyu booliska iyo cabdi iley horta liyu booliska iyo cabdi iley nagama dhexeeyaan xiriir aada u wanaagsan waa ayo dowladdii isagana usoo adeegsatay dowladdii isagana usoo dhaxmartay waxaan u maleeyaa inuu isagu ahayn mid soomaali wakiilka ah waa maxay waa nin tigre wakiilkaa tegey socota kolba wuxuu keenaa sheeko ay ciidanka saakiliin liyu soomaali ay tagaan ay laayaan ummad oromaa 2 sano duratoole waxaa la sheegay inay liyu booliisku laayeen 400 oo oromaa jinacsani baabile iyo funyaanbiira gursum boorana bale intaasoo dhan marka laga waa sheeko ay oromadu qortay aan kuu sheegaya liyu booliisku ay dowladdu waa dowladda ay adeegsanayso liyu booliisku waxa adeegsanay waa dowladda dowladdu meel ay noo soo martay gara weyday meel ka tee gidaar la dafatay waxay heshay inay cabdi iile noo soo adeegsato ee annaga naga dhibto dad dagaaldoona dad rabshad wada dad gobolnimadii aan u soconay dariiqaan u soconay ayay rabtay inay joojiso laakiin waxaan jabeynaa anaguna inaan dariiqaan aan istaajin aanan ku wadno aan dowladan lama ayaan ka tabacsano inaan istaagin ayaan go-aan gaarnay waxaad nooga warantaa oo aada mar labaad noogu celisaa dabcan waxaad tidhi waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia iyo ciidankeedu iyo maamulkeedu waxay diin adeegsadaan soomaalida gaar ahaan yani cabdi iley iyo ciidanka liyu booliska loo yaqaano waxaad nooga sheekaysaa falalka iyo waxyaabaha ay laayaan ee ay oromada u geystaan laftooda bal nooga waran iyo waxay geysteen iyo tiro waxaad haysaan niyo sax waxaa jira horta xuduudaa jira labadan wala wadaagaan oromada iyo soomaalida sida jinacsani oo kale funyaanbi oo kale gursum oo kale way wada degaan maxay yeeshay dowladda Ethiopia inay iyagoda ahaan ruku ciidin kaalee sii tallaabsada sii socda shirqoorkan muddo fara badan baa laga sameeyay dadkii oo xadeega jooga wallaahi sumo wallaahi magaca ilaah baan ku dhaartay waxaad arkaysaa dad haween oo liyu booliisku guriga ay ku gudeen ay ka kaxiyeen dad baa jira ee meel allaa meel aan tagnaan gara weyn ku leeyay xaaskii caruurtii wada ee meel allaa meel tagara waayeen waxaa ku jira
مركي حتى اليو بوليسكي سابه واحد الدبي سابه وفدرال كيتوبيا حتى يقول اليو بوليسكي لا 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 الفدرال جاب أكتر ولا واحد بلين كسادة ولا يعني بيقول شيء هاوش شيء دي صدر ولا هاول بعوض تماتن هاول كنا فلية دولتي اليو بوليس كايا قوي دولة لا حيا عربان إننا إلى أديكسلان دولة كيتوبيا تاو ديت مدرس حسنا أيت صوتي اليو بوليس كا يأرملا إنك سيريا وحسنا واحد صوتة واحد شريط العمر وحضرة العلماء وفي كان تحديد اليو بوليس إلى بورنا ميشن بورنا هيا اسكوتيرين فهالي اسكوتيرين تحسين اسكوتيرين دقال كابا وليس على إلا حتى وليس على دقال كاسي لكن هاتيس اليو بوليس ودقال كان تشوتين لقد يا أرنت دولتي اتوبي إني أرنت أرنت دقل كرسو أنا بو عرمنا إني أرنت دولتي هيل كريم إني أن دقال كان تشوتين السومالي أورمور دحي إني أن تشوتين أرمي آدي آدي أنا بدالين هذه نترى إن ما دام واحد كور رنتي إن أرني كان وشرقول يهين أو أي تكرهجا إيو دولة عند فدرال كا إثيوبيا أي دون يسوى إني أي أودي نو كوي يقدر صومالي ده أو إسكو كين رفتو أو إدي كم حايدين قرشي سن إن حاجة أرمهان إن هرت واحد نقول رنتا إمك ما واحد شرتا هدنا ديو مصالحة يو هشيس إذن كي دولة دحية فدرالكا إذن دح مرة يحارة دوي دقنتها مسكة عدوه كيني واد وضا تانو وسيس عنيا كعدوك هو حالي حالي هو حابين حالي تغي كعدوك ما يتاقى يو دولة دني مجرتو النبي دولة دني حرير لغما تحيي يو واحد جرى لبا قف ومدلو قف ودبتلي فا دولة دواد يكسطا مو يعني أرمالا بقول كيبا سقاشن دولة دولة كسو هرجيلان دولتنا وحر ورد الشيك أنا ما مريسو أنا دي الدولت الدولت ما بكتير واحد دولة رأوا في إثيوبيا هذا كشيء المجمع يعني وحنا كوه بهذا سياسة دي أيا عادوا دعدي سياسة دي بقى عادوا دفعدي أدب كي أرما دعية طبعا كريوين أدب كي بقى حقوق وين عادي وح الله وحي مدى سياسة دي بيا وعلينا يعني مرجع وح أركسا إن الدولت إثيوبيا عادوا تشعل علي رابط اینا این تاکت سیت که نسخه بحرو حدان سیت دنو آن داره کپ حنو وحنا کوی شرکت با حدان تاکت سیت دنو آش آن دولت دان تاکت سیت دنو دکه نگم حرايان سومارو علوله منویسا حاشیه علوله منویسا قرمز علوله منویسا حدان کپ حنو دکه این نمط دینه نمحایی لعیت دچرا چیکار وحی لامچرا وعصت آدیال او وقتی که اتغی از دباتی لیه دچرا چیکار وحی لامچرا بقول کی با وحکشرا قرمز حاشی أدوما أكلا كتيرة. كوانا إنك حال أيام لغو صار صار يلي قد حريرة. دولتي كم كذي وقادتي ونسيت يستي وحيرتا إيه إن يجوا راحوا نولادن ديكن أما تداتي بدو سيت داتو سيد روكو كان سيد جالكو قال إنه روكو دا أرما إيه سومالي دوس كنقطان بيدي أيه كنا سكر حسن أيه ربان دولتي تيو بدل دولتي ما تشتو وحن دولينا إن أدخل كان أفكا أرمضا أد كل هذا شد أرمض بدن أو يعني شوكتا جدها إثيوبيا أو لقيا با إذا لفت هذا لجو جول يستي إن لجو دراسة مالي ده أيو جيستان حسوق فرين موضوع ليس إن موجو باقي سا باق نبضات وادو شيء يصير إن السومالي ده ما دام حدود لو ده ليه هاي ده وحبك جرب سنو رمية إيو جنا عصتو هالك أشوكا يعني دبات اللوغة يستو ما كلها الله يسا أف أرمو أو موغو باقي يسا إني سومالي دا نبت قليان موحاك يدو سوال على بلعك بدكم كتير قول كان لدقيتني بقول كيبا بقول وانا سومالي لكن مرحب دانو فيسبوك يوان كتير عشير قري أرمو فرن بلن باسوك شي إنا كتير تا لقيا أف أرمو إنا كو الله جعل هاي وانا كو هاليا waxaan rabaa inaan u geysiyo siiba oromadu Soomaali waa walaalo hal xumo ma hayso waxaan doonayaa baharo waxaan doonayaa masku suuragalta inaad af oromo aad kula hadashid dadkaas si aanay dad kale u dhibaateen baaq nabadeed ma ka diraysa halkan oo af oromo ku hadal adoo soo koobaya haday ku suuragalta waan okay bro waan ku hadlayaa ma meel farabadan baan aad baaqa ugu jeedinay haddana waan ka sii wadayaa oo yaa foromaan bilaabaya soomaaliya degeesa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن أرامه أن بيانا جرسن حسابه قبية قيسة جرسن قبية نما جرسن حالي أما ديما جروح على قفورة كابسون تنين قفوتا كابسون تنين كابسون تنين كابسون تنين قفوتا موتما شرط شرط بشاجرة موتما نكا شرط بقانينغ حنيف يولا كانا كابريسو دا أكا نما تقو خصومالي نما تقو خلام نبرا أكا كتنفوني yo dan den yara du bin akamotuma beritu kare ti hade leno abso te nyake bo den debile abso te nyake ga te khala kin da banne ak abso te nyi bakangesu kana boni ni si da barsa kana mo romo to koti lolo kana apanawe ila chi ka nyamo tuma chire kada ga kuda mo haramo tuma ka de minun lafse ni da barsa kana mo romo to koti okay واذا ما يصير باقي وادرت باق نبضين باق نبضين بنشرحين قبل قابل دقال كيبو وحوا حاد شكري سومعي لما أها دب وحوا دون ما هاتو بك التوقع هاي واتش علي قفل دون ما يهاتا إنا قف سومعي قعن لو تشاقين إنا قف سومعي قعن لو تشاقين إنا حولو هوبنا قعن لو تشاقين عن أسي جيسنو bilaan keegi u horeysay aan ku jiray dawladda inaan kaga talo xusno annaga dawladda ay jeyna annaga qofol ismaayno annaga iyo dawladda ay jeyna dawladda ay joogayo annaga aad ku jira marka waxa waya su'aashan doonayna inaan ku weydiiyo idinka iyo dawladda ay is haysa waxa waya idinka iyo dawladda ay is haysa waxa nooga warantaa su'aasha ugu dambeysa een waxa nooga warantaa halka ay marayso awoodi dawladda federaalka Ethiopia oo yani muddaad kacdoon haydeen iminka waxaad ka hadlaysaa laba sano ayaad gadoobsanoydeen bal waxaad nooga warantaa awooddeedii halkuu maraya yani isdhiib ma ku dhow yahay mise way xoogaysatay oo idinka isdhiib ku dhow saan kuu sheegay dowladdan magacaa jira dowladdan maba jirto dowladdan way dhacday waxaana ku codeynayaa dowladdan قعدوا بكر كاين يمكن أرمودا ما دعوا حويك كتير قطقل السبب كينين قطقة السبب الربيعين أرمودا تشيو دعوا واحد سعيد طوينا تشيا تكتبوا تشيك رواية واحد جرا در اللبو اللبو أسبوع قار أرمودا شرطة لبعضها عياد الكفاف إني أرما إنن مهر فرين إنن بابو كيف كحسن تبدأ حشو بعد هذا هي كتير شد داون واحد قاري بحياة بودي بحياة أبغى يقفز تقولي كسوة عليه ما كان دولة قلبه وان شغلني سياسة دي يدو عاي كذا أنا جن سوق كذا دولة بري دولة تسمعها ما تعرفها كذا ما تقانو هرت بردي عاي سبعين سبعين كي عاي سومالو تقانو الأوران كذا لبعة أفريقيا دولة سوما دولة إثيوبيا بري قبل سومالي بقى خط خوسي بري قبل أفريقيا أفريقيا بقى تيرين زي ال و لبعة أفريقيا الأوران كذا soomaali baa kaga toqoshay dawladda habashida talibaba jirtaa maga haba jira maga caati inay dadku wax weyn u qaadan dawladda way dhacday mana jirto wax dawladda ma jirto waa yara soo ay dadku isku jira ma had dawladdan baaqaaga u dambeeya ereygaaga u dambeeya soomaali badan baa ku dhageysanaysa maxaad ku oranaysaa hadalkaaga ugu dambeeya ee baxaro okay thank you walaalaha soomaalida meel kasta socotar allahada inkastoo luuqadan luuqadii labadiis tahay aanan jajabinayo si fiican si fiican baa lagu fahmaya af soomaaligaagu wuu fiican yahay kusoo walaalaha soomaalida waxaan taaqo u jeedinayaa annagu waxaa noo socotaa shirqool aan dowladda kaga dhoofno soomaali uma hayno dagaal diyaar umani waligeena soomaalilan diyaar lanaan umanani waxaan jeclahay inaad ogaatiin inay oromadu dad un ahayn ayna rabto gobonimadeedii dalkeedii aanan rabin dagaal ka dhexayn soomaali iyo oromo inay dagaal ka dhexayn inaad wada ogaatiin laga yaaba marka qaarkood dadka qalloocsan dabadilifka inay sawiro anagu dowladda ka soo horjeedno ay soo dhigtaan facebook ay dhahaan oromada soomaalida laysay dad badan baa arkay facebook afool xun aan anagu dowladda u banaan baxnay ay dhigtay facebook waxaa arkay dmcda aan arkay facebook atosh soo dhigay mudaharaad ee ka dhacay ethiopia dhexdeeda aan dowladda aan dowladda kasoo horjeedna ayuu kusoo qoray oromo iyo soomaali
baadiyaha lageyni laguma soo horjeedin soomaalida sawirkaasi wuxuu ahaa sawir dowladdii ay mudaharaad oromada mudaharaad wada ee dariiqa socdeen ayaa loo soo diray sawirkaaba laga dhigay inay oromiya soomaaliya oromada baxday ee soomaaliya laynayso sawirkaaban ku arkay wariyahaas wuxuu soo dhigay waa waxa caadi ahayn hay wada hadalkaagii muxuu ahay soomaalidii lahada marka walaa soomaali waxaan jeclahay waxaa noo socoto shuqad dowladda ethiopia aan kala soo kusayno marka waxaan jeclahay waxaan idaaranayaa magaca oromo aan ku hadlay dowladda rabtay inay anagu arrinteeda inay meel gaadin inay mujaxaabiso marka waxaan codsanayaa ummadda soomaaliyeed ee adduunka joogta meel kasta aad joogtiin qof oromaha dartid caawiya ad istaaga laakiin caloosanma ma hayno dadka dilana oromo maaha jireega noosoo adeegsatay oo luuqadeentaqa noosoo adeegsatay oromona maaha waxaan jeclaa inaan dowladdan kaga taqlusayno dowladdii annaga ishayna xaw qaadanina annaga iyo soomaali inaan qadownahay aadooninaga ma dhexayso bayamustari baa naga dhexeeya diin baa naga dhexeysa luuqo baa naga tara badan oromo iyo soomaali ma kala dugno marka waxaan ka codsanaya ummadda soomaaliyeed meel kasta gudina ka joojin oromo waxay u socotaa gobonnimo uma socoto qabiil iyo dadnaceed inaad tahay inoo waqtiin baan jeclahay ummadda qaarkood oo caro daraaddeed taswiira foolhun facebooka soo dhigana dad ilaahay wax foolhun aanan hubin facebooka ha soo dhigin waxaana warkaan facebookna ha soo dhigin waxa ilaahay ku og yahay ilaahay ku tusay facebooka soo dhigin taaban ummadda soomaaliya u sheegayaa diiga maanta daati inuu diig kala daaban diiga xalay dacay hargeysa ku dhacay hargeysa dhacay diiga dhacay wajaha lagu dhacay diig kale inuu dhacay diigtooda dhacay ku dhacay inuu diig kale noo iman taaban ummadda soomaaliyeed ka codsanayaano aad iyo aad baad u mahadsan tahay waad mahadsan tahay waad ka bixi kartaa khadka kaasi wuxuu ahaa Bahar Mukhtar oo oroma oo ku nool dalka Maraykanka oo aan ka wareysanaynay shaqaaqada dhex martay soomaalida iyo oromada oo uu sheegay isagu inay ahayd qorshe ay dowladda federaalka Ethiopia maleegtay si ay colaad u dhex dhigto oo iska horimaad u dhex dhigto oromada iyo soomaalida maadaama ay oromadu labadii sano ugu dambeeyay ay kacdoon ay kaga soo horjeedeen dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ee hoggaaminaya Tigreegu ay wadeen si ay u wiiqaan awoodoodaas ku bilaabay inay dagaal cusub iyo iska horimaad uga furaan jabhad cusub si awoodooda ay u yaraato oo ay ka jeestaan dowladda Addis Ababa laga maamulo ee Tigreegu maamulaan sidaas ayuu ku sababeeyey isagoo sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay ee soomaalida lagu laayay deegaamada oromada sida hawada iyo deegaamo kale iyo xuduudda ay oromada iyo soomaaliduba ay wadaagaan soomaali galbeed intaasoo uu sheegay inay ka xun yihiin ay odayaalo ku jiraan hawsha sidii loo maarayn lahaa odayaal oromaa madax dhaqameeda oo hoggaankiiya ay ku jiraan arrinka sida ay u maarayn lahaayeen oo ay ula fadhiisan lahaayeen dadkii soomaaliyeed ee yacni dadka laga laayay taasoo ku timi sida uu sheegayo fitnad yacni ay doonaysay dowladda federaalka inay dhex dhigto dowladda federaalka aan sheegaynana waa dowladda federaalka Ethiopia ay dhex dhigto soomaalida iyo oromada waxayna adeegsanaysaa oo uu sheegay inay adeegsatay cabdi ile iyo ciidankiisa liyu booliska inay xasuuqiyo ka geystaan deegaamada oromada oo ay usoo gashato oo ay iyagu dowladda dhexe ee federaalku soo hubayso liyu booliska si ay u xasuuqaan oo ay dhinaca uga furaan jabhad cusub oromada yacni loo taag waayey waxaanu sheegay inaanay yacni kacdoonkoodaas aanay joojinayn oo ay sii wadi doonaan wuxuu kusoo gebagabeeyey baaq nabadeed ayuu kusoo gebagabeeyey labada dhinacba uu diraya soomaalida iyo oromadaba in muxuu ahay la joojiyo laynta muxuu ahay la joojiyo dad ku khaldamayaana ay dhici karto inay jiraan oo
يعني la khalday oo labada dhinacba gaas gaar ahaan dhinaca muxuu ahaa yani dhahde dhinaca oromada ay jiri karto intaas ayaanu yani ku soo gabagabeynaynaa wareysigaas aanu la yeelanay baxar mukhtaar oo yani ka warramay nooga warramaya dalka maraykanka waxaananu hoosta ka xariiqaynaa aanu hoosta ka xariiqaya oo anigoo ah cabdimaalik sheekh musocol doon markan wareysi kaga baxo anigoo ah cabdimaalik sheekh musocol doon waxaan runtii aada u cambaaraynayaa laynta maxay soomaalida la laynayo ayaan waxba galabsan ayaan aada iyo aada uga xumahay anigoo aada uga xunna haddana kuma baaqayo in la laayo dad oroma oo ku nool deegaankeena iyo magaalooyinkeena inagu dhex nool waxaan ugu baaqayaa dadkeennana waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadkeena markaan la hadlayo dadka soomaalida meel kastoo ay joogaan waxa weeye waxaan ugu baaqayaa inay ay badbaadiyaan dadkaas inala jooga ee maganta inoo ah ee inagu dhex noolaa dhiiggoodu xalaal maaha waxa weeye falalka noocaasa waxa weeye ha laga digtoonaado codkayga waxaan ku biirinayaa codka yani xukuumadda somaliland ee ay ku baaqday in la nabadgeliyo la badbaadiyo aan lagu xadgudbin dadka oromada ah iyo dadka etoobiyaanka guud ahaan ee nagu dhex nool iyadoo laga falcelinayo soomaalidii ama dadkeenii lagu laayay deegaamada hawada iyo deegaamo kale lagu laayay codkayga halkaasaan ku biirinayaa waxa weeye dad aan waxba galabsan yaan la layn arrinkana yani ha laga feejignaado arrinkan waxa weeye sidii loo afjari lahaa colaadan arrinkana xal looga gaari lahaa xal nabadeed looga gaari lahaa maadaama uu qorshe loogu talagalay in dadkan islaamka oromadan iyo soomaalidan islaamka yani madaxa muxuu la isugu garaaci lahaa yani laga soo shaqeeyey in aynan muxuu dabinka ku dhicin yani waxa weeye dabinkaas waxa weeye etoobiya dowladdan daciifka ah ee ay jigreegu hogaaminayaan qorshayaal kala duwan ayay u maleegaysaa muxuu soomaalida waxa weeye qorshe waxay u maleegtay halkan ayay u maleegtay dowladdan dhexe ayay u maleegtay dabinkoodina waa ay ku dhaceen markii ay dhiibeen qalbi dhagax oo runtii aada iyo aada aan uga soo horjeedno dhiibistiisa oo aanu si kulul u cambaaraynno ilaa imikaanu cambaaraynayno in qalbi dhagax la dhiibo waxaanu ku tilmaami karnaa inay yani dowladda muxuu ahaaye dhexe dabin si jilicsan dowladda federaalka soomaaliya ee dabin si jilicsan ugu dhacday oo falka ay aada iyo aada yani ay ugu khaldaneyd si fool xun samaysay runtii marnaba aanan ka tanaasulayn muxuu ahay qalbi dhagax mahma taala zaman waqtigu ha dheeraado yani muxuu ahay sidii qalbi dhagax loo soo badbaadin lahaa loo soo celin lahaa aanu ku baaqayno mar kastaba dabinkaas way ku dhaceen oo waxaweye dowladda federaalka ayaa usoo maleegtay oo ugu tala gashay inay kashifto iyaga yani ay ceeb dhex dhigto iyaga iyo dowladda iyo shacabkeeda iyo taageeradeeda wiiqdo iyadoo lagu ogaa dowladdani inay ahay dowlad gumaysi diida marka dabinka dabin la mid a waxay doonaysaa inay soomaalida iyo oromada inay dhex dhigto mar labaad oo ay iska hor keento yani mar labaad oo ay iska hor keento oo ay tiraahdo waxa weeye oromo ayaa muxuu ahay idin xasuuqday oromo ayaa qaadka idinka joojisay oromo ayaa qaadka idin soo sumaysay waxa dhici karta inay dacaada iska taxta qaadka muxuu ahay lasoo sumeeyey laleeyahay waa lasoo sumeeyey waxa weeye wuxuu ubaahan yahay hubsiin buu ubaahan yahay waxa weeye in ay dadku ay nacayb sii qaadaan oo ay oromo sii laayaan oo oromo iyo ay dagaal cusubi ay noo furmo taasina dan inooguma jirta innaga haddaynu nahay soomaali inaynu dad muxuu ahay jabhad cusub isku furno istaraatiiji ahaan dan inooguma jirto islaam ahaan dan inooguma jirto jaar ahaan dan inooguma jirto nabadayay muxuu ahay dan inoogu jirta arrimahaasoo dhan ayay muxuu ahaye ayay doonaysaa etoobiya muxuu ahay ha laga feejignaado dabinkeedu uu badan yahay waxa weeye waxay ka dhex shaqeynaysaa soomaalida waxay ka dhex shaqeynaysaa yani dhulka la haysta ka dhex shaqeynaysaa cabdi iley waxa weeye waa addoon yar oo u shaqeeya muxuu ahay tigreega muxuu ahay fadhiyaad sababa ee aqaliyadda inta yar kaasuu shaqeeya isaga iyo liyo boolis mujrimiinta ee xasuuqaya soomaalideenna ka horba intaanay muxuu ahay ku kibrinba ayna oromada daandaansanba waxa weeye yani waxay ka bilaabeen dadka muxuu ahay beesha ogaadeen bay xasuuqeeno dhameeyeen iyo beelaha la dega a noqoto muxuu ahay beelaha kala duwan ee la dega runtii soomaali badan baa dega ogaadeenkuna aada ayuu u degaa soomaali badan baa kala degtay waxa weeye horena waxa weeye dhibaatadan iminka ay sameynayso etoobiya ay sameynayso hore ayaan uga dignay in badan ayaan uga dignay ileyska oo iga sii damaya barnaamijka oo sii dhammaanaya in badan ayaan muxuu ahay kusoo celcelinay aniga iyo saaxiibaday waxa weeye shirqoollada ay maleegayaan
ayuu maleegayaan qoladaas la yidhaahdo maxay Ethiopia ay maleegayso in badan badan baan uga dignay in badan badan baan maxay ka qeylinay in badan badan baan maxay nidi waxa weeye dowlad deegaankaasi waxa weeye aan idhaahdo Ethiopia waxay maleegaysa iga raali hada in yar waxa weeye in badan baa waxaanu sheegnay in Ethiopia maxay tabina la maagan tahay oo arrinka iyagu wuxuu ka bilaabmay halkaas ayuu ka bilaabmay qadiyadeedu waxay ka bilaabatay waxa weeye aniga iyo saaxiibaday anigoo ah Cabdimalik Sheikh Muso Oldon oo waxay ka bilaabatay yani jabka cadawgu inala maagan yahay bay ka bilaabatay yani inaanu iska jirno yani waxaan ka soo bilownay Burca waxaan ka soo bilownay Soomaaliland anoo la hadlayay dadkayga reer Soomaaliland aan leeyahay waxa weeye jab bayna la maagan yihiin Itoobiyaanku aynu iska jirno sheekadu ma ahayn qaranimada Soomaaliland ka soo horjeeda sheekadu ma ahayn in ilmaha Soomaaliland ka soo horjeeda waxa weeye waxaas oo dhan waxa ay sameeyay cadawga markaan cadawga ku jeestay waxaan yani reer Soomaaliland uga digay aan in badan uga digay aanu riwaayado jiriso ay wax ku fahmaan u sameeynay aan uga digaynay Itoobiya waxa weeye 2006 bay soo xasuuqday Muqdisho oo aan maanta ku suganahay oo ay soo baabisay oo ay soo laysay oo ay maahay dadkeedii soo kufsatay dumarkeedii soo kufsatay waxay geysatay loo ogyahay dib u noqda taariikhda waxa weeye ma foga waa 12 sano ka hor saasi leeg bay doonaysaa inay mar labaad ciidan sahaminaya Burco iyo Hargeysa oo bedelayaala inoo soo dirto dagaalkayga ka dhanka Itoobiya ee warbaahineed halkaas uu ka bilaabmay saanu dalkayaga u badbaadino Soomaaliland u badbaadino Burco u badbaadino Hargeysa u badbaadino cadawgeeda uga badbaadino Soomaaliland runtii kama soo horjeesano kama soo horjeedno taas ayay ka bilaabatay markastaba dadku waxay nala arkayaan marka ay dhibaatoodaan marka jaamac dubad xasuuqi gaashaama uu dhaco ayuun bay nala dareemayaan waana ilaawayaan markiiba marka hawaday dad markaas ay dhibaatadu dhacdo ayuun bay maxay baraarugayaan ay odhanayaan waxa weeye Cabdimaan maxay walaalaheen maaha gaar ahaan maamulkan ka hadlayna annagu shucuubta ka hadlamayno maamulka dhagartayna la maagan ayaan ka hadlayna in badan ayaan ka hadalay waxa weeye in badan baan ku nidhi waxa weeye dowladani dowlad walaala maaha waa dowlad dagaarayna la maagan waxaan ka rabnaa dowladan inay faraha nagala baxdo jaar wanaag baan ka rabnaa kumana baaqayno inaan lala dagaalamo laakiin waxaan ka rabnaa inay faraha nagala baxdo dad colaadeed ma nihin dad dab hurinay ma nihin waxaan doonaynaa inaan noqono yani dad mustaqil ah oo xor ah oo aan maahay deegaankooda maahay lagu faragelin ayaan doonaynaa intaas markii aanu u kacnay aniga iyo saaxiibaday aanu aasaasnay wacyigelinta loo yaqaano toos waanu Burco ka aasaasnay annagu aan ka soo horjeeday Soomaaliland iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda oo dhan oo ay ilaa hadda aanan ka soo horjeedin cadowgii wuxuu bilaabay dacaayada naga dhana inuu yidhaahdo Soomaaliland bay ka soo horjeedaan wallahi waa been waxa weeye macquul maaha meel aan doonayo inay horumarto aan cadowga ka ilaaliyo sidee baan uga soo horjeesan karaa waxaan markaa ka hadalay dhagarta ayna la maagan tahay iyo dhagarta ay la maagan tahay ay Soomaali oo dhan ay la maagan tahay intaas ayuu nuxurkayagu ahaa intaas aanu ahaanayaa waxay ay ahayd in aniga iyo asxaabtayda maxaan la garab istaago la yidhaahdo Cabdimalik Muso Oldon iyo asxaabtiisu waxay ku fiiqayeen cadowga ayay farta ku fiiqayaan shacabka reer Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland inay saan la fahanto ayay ahayd marna maxay kama soo horjeedno laakiin waxa weeye dhagarta lala maagan yahay dalkayaga iyo makaa'idaas unbaan maxay ka soo horjeedna oo aynan maxay aynan ka taxadurnay intaas unbaan u halgamaynay aanu toosna u aasaasnay filimaantii bedel iyo filimaantii gaagaabnayd ee wacyigelinta ahayd intaas aan waa aasaasnay inaan maxay dalka aanu garab istaagno waxa weeye intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa mar labaad waxaan ku baaqayaa ama cod dheer ku baaqayaa in la badbaadiyo dadka oromada ee ku dhex nool Soomaaliland iyo dhulka Soomaaliyeed kaleba ku nool in la badbaadiyo aan la leen oo aan laga falcelin arrinka baaq nabadeed dadkaas waxba may galabsan waa magan xaq ma aha inaan leeyno qof aan waxba ogeyn waxay kasbadeen ama ay dambiga ay sameynayaan oromo kale ama Itoobiyaan kale ama ay dhagarta ay sameeyeen dawladda dhexe ee federaalka Itoobiya waxa weeye dadkan ayaan laga jarin hal la feejignaado waxa weeye Ilaahay baa inagu la xisaabtamayo waa ciqaab weyn in la laayo maxay nafaan waxba galabsan oo islaama oo magana oo haduu doono ka soo baxsadayba maxay dawladda federaalka ka soo baxsaday waxa idin la hadlaya Cabdimalik Sheikh Muso Oldon oo ku sugan magaalada Muqdisho taariikhduna ay tahay caawa 16 maanta 15 bay ahayd imika labadii habeenimo tilmaamaysa waa 15 waa bishii 9aad waa 2017 waa sida aan filayo inay taariikhdu tahay saas waxaa waa 15 bisha 9aad waa 2017 waad mahadsantihiin barakallahu fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muuqaalo kale ayaan doonayaa insha allah inaan si fiican oo aan
qoto dheer u sharaxo waxa aan doonayo haddaan ahay cabdimaalik sheekh muuse cali doon fariin gaara ayaan dhowaan doonayaa ina shacabka soomaalila aan la hadlo waxaynu doonayno iyo waxaanu uga digayno inay ifahmaan shacabka somalilan anoo meel kasta ku sugan inaanan kasoo horjeedin somalilan kasoo horjeeda cadowga somalilan oo uu kow ka yahay ethoobiya iyo qabyaaladu aad salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh